ميدكيس لغو صوتوري استيش قرفتو ماشي قروفات اللي يرهد بير هايستا ومدى قار الأفدوبة المهي الأفدوبة قار الدلاية دولد وحارمنا دق دق انا ايوه حقوقه بت. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان خيرت شرفت لما كسو جوجتان سو دواده ان وحان ربا هلكني ان ان كل وداغو ويل يار او سوماليات دا يار شان تمنجر اه او ها سي لايف هادو اركيه ما تقن لو دليو مغالده وجير ان امن درادا كجرتا ان قيبه كميد اه دلكا يا ما تقن كدريم كرت هلكا يد اه marka muqaalkaasi waa intu sidoona insha Allah iyo een waxyaabo kale oo far badan oo eega laftooda arrimahaas ku xeeran iyo afduubki ka dhacay maamaha dambe een qayb ka mid ah dalka Kenya balse een intaas oo dhan een intaanan u gudagelin ka hor een jalanka subscribe saaro like iyo share intaba waa muhiim een intaas aad kaga soo laabano magaalada Wajeer ismaamulka Wajeer ee muxuu aha Northeastern ama gobolka Waqooyi Bari nimba sida u yaqaano waxa ka dhacay habeen dhaweeyd ee dil arxan darro ah kaasi oo wiil yar ee maaha loo geystay ayna u geysteen burcad ama gangs ee muqaalkaasi hadii aysan duubi lahayn CCTV camera ee waxay noqon lahayd ee wax matqaal iska dhaho waa la dilay cid shiina la garan waayo balse waxaad arkay kartaa ama arkaysaa inanka in laba nin oo wiliiba dad madaxaan Soomaaliyeed aad arki karto in ay soo weerarayaan kadibna halkaas madaxaan ay ku dileen sidaaba markay burcadu markay wax weerareysa ama wax sameeyayso sida qabiil malahan mana lahan maaha Soomaalima iyo inta midna malaha tuug waa tuug marka tuugadani sidoo markii meel tuuga ay ka dilaacdo waxay isticmaalaan drugs iyo waxyaal lamid ah een kaasi oo qofka ku beerayo arxan la'aan wax la yiraahdo arxan la'aan tusaalaha ugu dhaweyn ku seen kara waxa weeye een xaafad Islii Nairobi ya niman waxay jir jir liyaa super power marka waxay soo bax jireen markii horeysay een magribki saada magribki saal lagu jiray soo baxayaan ilaa habeenkii inta waa ka bari intaas oo dhan ba ma taqana wax alle iyo wax dhaqaaq iyo ma taqana iyo kharbadi jireen markii hore waxay sameen jireen teeda ka toori ee ku qabtaan iyaka qaan jiray telefoonada laakiin waxa sii sabab markii uu wax baaki uu soo baxo way dalacaan korba u socdaan hadba waxay ku xirantaa marka sida loola dagaalo iyo sida bulshada ay uga falceliso marka Soomaaliduna waxa dareemi kartaa inta badan markii ay tuuga ay imaato inta badan waa fulayaal xaqiiqatan waxa arkaysaa adiga oo lagu haysto oo ay tuuga isu ka tageen ku haystaan tuuri kugu hayaan iyo agtaa wax tuuran oo Soomaali lagu fiirsan markii adiga ay nimanka ka tagay maalulu wax max laga qaato dhibi karta inaa kaadi lagu dilo oon aragnaybo rag ma taqana iyagoo socdo toori la gelin markii dambe heer waxay soo gaarin marka ah qofka in aan laga hadlinin maadaama dadkii ay joojiyeen inay telefoonna ay qaataan saacad ay xirtaan dahab ay soo qaataan markii joojiyeen oo qofka soo kariyay oo socda lacag soo qaadanaynin kariyay oo socda markuu meesha uu soo aado meesha uu socda suuqa in se usocdaan ba tuurida iska geliyo laba qofka mid buu noqon inuu dhinto iyo in madqaan dhaawaca iyada isbitaal la galo kharashka baxo mar dambe uu soo kaco oo uu qofku u noqdo curyaan ay noqonaysa marka taasi tusaale ahayd waxa aad ula jeedaa marka waxa weeye ismaamulka Wajeer hadda isbuuca gudihiisa waa laba dhacdo ayaa madqaan ka dhacday tii hore waxay ahayd wiilka yarka ahaa ee afduubka ka badbaaday ee halkan aan idinku sheegnay isagoo iskuulka u geeyay kadibna intay qabteen niman tuuga ah ay la ordeen ay la tageen kadibna uu iska tuuray daaqada Ilaahay ka badbaadiyay oo soo badbaaday marka dhacdadan ba idana ma taqanaa ku xigtay ka dhacday magaalada Bartankeeda oo dadka inta badan waxa leeyahay markii la arkay CCTV camera duubtay laba nin baa u imaanay ninka ee geesaha ka galiyaan in wax ka qaataan bay rabeen kulli uu diiday markaas meesha ayda ah iyo ku dilayaan oo umada qaar la afduubay ilmihi la afduubay qaar la dilay dowladda waxaan rabnaa si degdeg ah inay wax uga qabato lahaad umala ciidan umala gaari umala dowladda inay talaabo qaadato waddanka waa halaabi rabaa magaaladan darad cunug baan soo riday maalin kale cunug baa la soo riday ilmi waa la layna qaar waa la tooriyayna
بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحال الله يوسف عدو وحان جوغا حافظ على معو حالي وحان قبصتي أرين مصيبة إيه ولي أن مرتي أن كده هاد عين كاونتي واتشير أياد عدي مصيبة ده سوء حالي سقالك سعوه وين مركا إيهد أياد تليفون أولو سو ديري وحان أولو الشيقي ويل ويليشي أن دلنا كمد إيه ورانيرتا هي كمد إيه إن حالي هبينما ميت كيس لغو سو توري استيش غرفتو marka ehelkiisii ba ma taqanaay meeshii ee ka hadlay ee iyaga oo waliba ka dalbaday dawladda in arintan iyada ah ay ka falcelso marka ka falcelinta dawladda la mid waa laga rabo marka iyada ah in ka falcelis dab ah ay qaado oo tuugada iyada ah gangiskaasi ay la dagaasho oo ay soo xireerto oo maxkamada keento iyo in dadkaas iyaga ah hadii ma taqanaay la aqoonsaday suuradooda iyo wajigooda ما تقارن ستوسة هلاوس وقبتوا شر أي ما تقارن الهركيا، لكن وحيد هين إلى هذا لامه أمنجا واحد اللابو أنت أيد أيك قادم مشرت، مركه واحد جرن كرتا مركه إن توجد لاست ديرانيو إن لاست ديرانيو يا درين كرتا هدي مركه أيد واحد دعو توس مركه أيد حلو قبل مايو كوكا لو بنا كجوا كل يرن إن أيجا يكون صبيرة كوكا لو صبيري كدي قرب بينو خنيا ما عيل بحيان ما حد يلب بحان ما لغن نقض مركه أيد إيه lama joogo meel laga noqdo lama joogo wax kasto ay rabaan way sameysan karaan wax ka celin kara wax ka qaadi karaan marka ayda malahan marka u horeeyso waxan ee tuugada ay soo baxdo yaa waxa haboon in marka ayda bulshadu ay ka falceliso mudaharaad ay qaado masaajid laga istaago horta inta badan aniga culimada marka ma dhalisanahay markii waxyaabahan aan kala soo baxaan inay bulshadu ku dhiirigeliyaan bal reeyada war iska qabta tuugada war qabta tuugada oo soo qabta لكن ما له إنت بدن قلسك أي مسنجة، مركا أمس كم بمركا وح وكان يا ضفك أي مسنجين، إن وحياب بدن وها إن وحياب بدن وحدا ما تغنى حلاقي قمن لها إن لددو ودهل لصارو وحلاقي قوم وي ما تغنى ين قنيسة، مركا وحيابها إنت بدني برشدة فساديو أي أرنت أي ده ي ما تغنى ي كميتها، بل كورن أديو سوق تحدث ننتاجن إنها مديل وكلني الودري سيسي كاميرا إدوبت. marka waxyaabo ka darana way soo wadaan marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday kana baxay inankaasi ilaahay ma taqanaa ka ajirsiyo wax khayr qaban ilaahay ha ugu badalo isagana jannada firdowsa ilaahay ha geeyo kubi burcada ama gangiskii ama dadkii ma taqanaa gacan ku digniyaasha ahaa ee dhibaatada geysteen ilaahay ha soo dadajiyo in gacanta lagu dhigo fasaadkaasi ay ku dhex wadaan ummadana إن إن شاء الله وصاف جرمه سدوا رخصها بطن يا متخانين يا رجيننا هدي إيه بيجيرها وايو وحي فسادين يان برشة دن أو سماريد وحي فسادين يان برشة مسلم إيه وايو ذكر سوا مسلم بل ليه ذكر دليو واحد سمانه ومسلم بل ليه وصح مسلم وي لكن مسلم كلفت سلقمه مد فاسد إيه أو متعان لبس ماي إن سيد استفاد مركا إن كل واحد رجينا هو جرب إن إسأبول دونان ذكر إذا برو عدنا إسكابون دونان داو ديال إنت أستان كسوكو يا برنامج كان إنت برنامج كان متكح كل منه هدي إيه بيد موحين كي تجيه ساسين نبض قل